هذا الرأينا وحان أركي شخصيات الصومالي ذا leadership كود majority سياسة الصومالي ذا ويكي تاجران لعق بيك السميان هذا الرأينا وحاركي هذا هرقي سوحا كدعيا هذا دودتكم هذي يجر هذا السين هاي وحيمو هذي يجر وحاركي سوكو صعب سنين أنو نعايب وقاب نقوني وهو ماءها وهو من الصوماليات هان الدليل وحكا استحى السميان لك وهو من الصوماليات لكن رأينا محاك جرا مالك استئ دولد ديكا تتوالي بسنيا dadku aragteen idoo badaniska ka aragteen media wuxuu ku jirtaa magarad waxa arkay hay school ba xitaa la gadanaya school dhan oo arday wax ka barato waliba dad masakiin u badan bal xaraashinaya siyaasada marka Soomaali siyaad bar fiiriya qofka siyaad bar Soomaali oo dhan siyaad bar raaynaysa kum inay kab inay wuxuu isagu qabtay bana ka xaraashinaya miyuu marka Soomaali meen cuqbada siyaad bar raaynin reasonka siyaad bar loo caayna dadku ma fahmaan wallahi majority of you waxaan dhahaa ma fahmaan reasonka siyaad bar loo caay waxa weeyaan وريسن آ سومالي إنن سومالي نقنين سومالي إن وحي سوو غا تيغي لغا إيبسدو وحي دالكو سوو يقاني لبربريو ولي بربرين تيبا سعوطا عدو سو استعمالي وي مربيبا ولي سعوطا ولي مارت ولي يري يرا لو دمنا ميان ديك را يري يرا لو نولانا مغل جرت ميا مركا ريسن كسياد برا لو عاينا يو لغا يابا دادك قبيل با لغا عركا وكا قبيل كو ولا جلع سراد وحي دادك بربرني قبائل با لو استعمال سياسي كو حتى ميل ميستاي كرادو سن قبيل استعمال مجورت سياسين تو قبيل با استعمال مجورت وقف كان دي سومالي مدى مدنين يعني مقرد ما دو قبيل استعمالان عرنتين حتى قبيل با لكير ديان لكن وحاويان وا سوماليا ها نولاني وقف دختر كي قيب كا قدانايا او سكول كي قدانايا او فرمي ميشي ماركتاي لابريرجي ايبسينيا وحريري دولد ايبسينيا ويربوركي إبسنية بحور شعق ويل كيرا حدا لايك شنت السنة جرا أما صدنا كسنة ودحية محمد الحوينها ويا هنيك عصو وتجيا إنه دختر كي كجتاي إنه سكول كي كإبسدة إنه لابرير كي كإبسدة إنه إربوركي كإبسدة جرون كعيار تعيال أنت بس يا برادس دي كل واحد رشنا يا مركا سومالي دول لايك أنا واحد أسلع عقوبة سياد برايدن هايس أنا هبارب أنا هبارب أبغى كده يا وامن لس لهاب عقوبة سياد بربو دار فرماشو Soomaali naga raali ahaad farmaajo waa ruux Soomaali boqolkiiba xadii kara 70 iyo ama meel ka sarreysa uu gaarsii laakiin xaaladda SSC kelmaddu yiri aanu kelmadda kuma jawaabi kara aniga shakhsiyan markii big deal uma arag laakiin galaal big deal baan uga arko maxaan uga artay markii lagu yiri Muuse Bihi buu deal la galiyay inuu madaxweynaha Soomaaliya uga dhigo ayaan xamay Sweden hadii farmaajo deal-kan uu hirgeli lahaa Muuse qaadan lahaa maanta deegaankayga cidmu ku noolaan lahay shimbir dhaqaaqda xitaa ku noolaan lahay marka dhil qaldan buu ahaa odaga waalana dhigi cabta arkaysa baba Soomaaliya ka badbaadayno farmaajo madaxweyne nooga dhigi lahaa halkaas xogaa qaladka uu jiraa laakiin Soomaali isaguna boqolkiiba boqol ma gaarsiiyay mal dhigi karaa meel fiican ku gaarsiiyayas isaga ruuxis mal dhigi karaa Soomaaliya dambi bay ka gelayaan haa mal dhigi karaa nin dhowrsan oo xalaal cun ahaa haa hadda maxaa jira sidaas kul dalkii mal xaraashanaya haa isaguna sida uu ku hargeysa loo xaraashay muqdisho ma loo xaraashayaa oo meeli dawladda ustaad debartay in qandaraasida loo xidhay oo group gooni isku koobayaan yes marka ana walaalani baa xamandhi kara cuqubada Soomaali cuqubada haysta baa xamandhi kara laan xiraan ka dhaxgala baa waa ifaadalka oo maxal dhigay oo dhaysay marka dib u baari qaladana waa arkaa waxaada qalad ugu arkayna wax yaraan ku taabsiina walaashi dhanka kalena balaad ka fiiriso yaas laakiin muuse ma hadlayna fiiri muuse laga ma hadlayo waxaa laga hadlayaa dalkii soomaaliya oo kala go'ay fiiriya ayaa laga hadlayaa way fahamsama muuse hadduu rabo inuu kursiga uga kaco uu ku wareejiyo dalka uu kala go'in soomaaliya ma kala wax ka adi iska badaa maxal dhijir SSC war xataa waxaan ku reeboora ma xataa way fahamsama awdal laftigeeda waa ifaan samaa iyad maanta jid ilaa taaganta xaqiiqada marka laga hadlo meel u baxdo ma haysto inta waxa tir muuse walaal muuse madaxweyne noqday bal example SSC waxa isku dhacay iyo beesha muuse isku dhacay muuse nam qudusho fadhiya muuse iyo international community intu arki xiso qoro diyaarada ugu dalbala anaga survivor baana halka khatar ba kale walaal noq may markaas la aadin sababta dagaal idin kama dhixayna markaas wax dagaal ma jirin heshiis ahaydeen ciidankooda meesha joogay runtii la sheegaa fiicana baayo annaga cilmi qeyb ma samayn karno mugsoonta wax soo socda ma ogaan karno ilaa annaga cilmi qeyb ma suubin karno ma kula tahay marka maxamed cabdiraahi farmaajo madaxweynihii hore inuu yeeli lahaa ma kula tahay ilaah baan kugu dhaarshay dalkiiyo meeshaasoo dagaal ka soo socda uu og yahay inuu ninka heshiis ma dhaceen
رنتي الأسشاقة واجبة بقى ونقا دحي سياسين تانا حقير السي مرنا ما نهشي السومالي لان مرو البدوك يقدد انكو حد بقى لكنا دارفتين بقول لي دين عرق بانو قاقد انتي ملايين قف وانت قفنا قاقد ماتو مقا علي مقا رحل تانو لانو حتا قفتو داشي هل شخصي وهرقي سيتشوغي حكا ديقنين اسسي اسسي ساسي هل كنكي دقال كو بوچر دايوان اوغا هنكو 15 year بيشوك تا السومالا 15 year دفك يا حبري كما قال لي مانو بديو قيم بيالو سومالا وايد السلام هندية يا سمسم يا فاطمة بعد ما ها أنت يا ورانا الله هذا سمسم بيجي له ربودي وايد السلام يا سويم سيف علي مغلي ميسان هذا وين دقيها بنطلع عنا سابي هل ما شاء الله ما جاوا حوي أرتا ما شاء الله حلقته أكتوبر تبينو مريني أنا أقول كل حلقتان أكتوبر مرني مركي نوع هيد هبينكي een korigi hore anagu anagu ardaydi baan ha dugsiyada dhigay jiray marka goortina la kicin jiray iyo waqtigi aan October tumari jirnay baan xasuustay xalayto marka October inta ay naga ekaato een waxa weeye een waana wax siyaasiin fara badan oo fulaya ah iyo kuwo een caba ay ka gaabsadeen dowr iyo laatan sano ee ku meel gaarka Soomaaliya dawladda wax la yiraahdo ay ku jirtay in maalin kaliya la qooro in la yiraahdo maalintaas waxa dhashay wax kacaan la yiraahdo waxaas iyo waxaas aad dhacay ee taariikhda noocaas ah jirta ee waxaas wanaag baa dhacay waxaas infrastructure oo wadooyin iyo dhul iyo bado iyo een erer booda la dhisay oo wax ka dambeeyay jirin khald noocaas iyo noocaas iyo saas iyo saas ma waa ka dhacay siyaasiin ta Soomaaliin ta si quri waayno waxa weeye waa fulayo daalimiin ah oo tuuga weeye mid waliba dan yar iyo boorso yar hoos ku jirto ku wato including farmaajo marka waxa weeye een intaas wariga keenay walaalow hintay qolbaad noo furtay ma waa ku furay laakiin hadii in tuug boorso qaan ma qaadan waa ifaan sama ma ay tuug ma hal cagin waxaad oo kale hadii ma ya fiir abu walaalkay iga raali noqo ani ma laga yaabin aan ku dhageysto maxal dhajir farmaajo ina maxal dhajir luqluqiyada u soo gasho adoo raaliya may xashan laa luqluqiyada iyo waxa la isku ma yiraahdo in kala xisoono marka waxa weeye horta intaas waa intaas mowduuca kale aan ku soo laabto een arintan garaadku een anigu ma ogeyn oo intan qolka ku jira un baan inay soo wacay een ana una reebaysiisiga aan hindiya hadda aan tii isku ka sheego si baad difaacada burbaasida taa ana galmudaga ahay boofiri meel kale garto waa isla kafta weynaa ay ka ragal mudaga ah dhaxdhaxaad ah aniga ya aniguna waxaan ahay born and raised Dhuusamareeb you know where Dhuusamareeb is hadii ma taa Dhuusamareeb aan ii sheegay marka ajib waay de hadda haa ajib oo kaadi waxa weey hadii aan la isbaxsan oo dalku inaga burburin aru wiil reer galmudug aan caawa ahaan lahaa wali iyo bil marka halkaas horta iska soo dhacanay een arintan een SSC aqoonsigeeda iyo birmada Xasan Sheikh iyo hoo hadan iyo baxbaxdan een dad fara badan anaga naga mid ah oo reer SSC ah ay galeen aad baan ugu xumahay waana ka soo horjeedaa waana wax yaqyaqsigeeda leh runtii Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed mandate-kiisuna waxa weeye inuu ilaaliyo midnimada dalka iyo dadka isku hayo arintaas ilaa iyo bishii December ilaa iyo maanta hagar daamo iyo munaafaqad iyo dimidaamiyo oo reer SSC ku hayay uu mooyaane wax kale ma jirin een aqoonsi qof 60 sano oo Soomaali ah hadda degacanta ii taagaysaa Hindiya markaan dad qof walba siyaasi ah wax la wuxuu yahay la hor dhigaa farmaajo waa ku soo socdaa marka waxa weeye een xaqiiqadu nin citizen Soomaali ah madaxweynihiisu inuu aqoonsado meel ka soo gasho dunida sharciyan ma ay jirto laba hadal oo is waafaqsan ma SSC baa la ictiraafay
iyo madaxweyne ay ixtiraafay SSCB xageebay ka timid ma wadan ka soo go'ay Ethiopia ba marka halka kulli dad fara badan oo dadkayga horeer SSCB ba kaga duwanahay waxa aanu waan hadalku u dhigayaa waxa weeye niman ka gaabiyay inay dalkii dadka isku hayaan oo waqtigeedii ka daahay ayaa hadda waxay yaqiinsadeen inaysan choice kale aysan lahayn markii reer SSC ay gacantooda shanta calaacal ee hawshooda ku qabsadeen ee cadowgii daalimiinta ahay guryahooda ku soo duulay iyagu markii horeba keeneen iska dhiciyeen oo waxaad aragteen August 25 taariikhda ahaa dhigay iyaga iyo tolkoodii u soo hiiliyey oo wuxoodii gacantooda isku qabsaday oo waxa weeye annagu haddaan qurba joogta nahay meel kastaba laga wada qayb qaatay in maalin keliya warqad wiil saxeexay oo xamar jooga in laga dhigo inuu isagu wax walba qabtay maahan wax fiicanna maahayn mana soo dhoweynayo ninkaas hadal waxaa ka jawaabay garaajaanca garaacali oo yidhi waajibkiisii uu qabsaday qofkii kaleo wax kale yidhaahday isaga u taalla ama garaad ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado xasan sheekh dalkan dembiye fara badan buu ka galay reer SSCna dembiye fara badan buu ka galay ilaa iyo hadda waxa uu negotiation ku jiraa inaan nimankii magaalada duqaynayay aan maxkamadaha dunida la geyn oo aan la dacweyn oo la sii daayo si fudud lagu sii daayo wax sii daysmayaa ma jiraan laascaaloodna niman jamaahiir la yidhaahdaa haysta xaqiiqadu markay tahay cid la sii deynayo cid negotiation lagala gelayana ma ay jirto reer SSCna aakhirka dowladda soo socotay soomaaliya unbay wax la dhisanayaale hadda waxa weeye waxaan meesha ka socda waxa weeye waa waxaan choice kale aan lahayn oo loo yeedhiy xasan sheekh nimanka xalalna xerada xalalna fadhiya ayaa xasan sheekh ku yidhi si toos ah uu ictiraaf SSC you have no choice intii buuna fuliyey waana xaqiiqa weeye waana safiirkii hore ee maraykanka oo retire groobi jiray baalbaca documentiyadii recommendation ka tegay waxaa ku qoran in SSC dowladdu la shaqeyso soomaaliyeed iyagoo weliba nimanka idoore ay fadhiyaan goojcade marka waxaan wax magaranaysaa xasan sheekh ku kooban maahan wax xamsayare ku kooban maahan waa wax reer SSC iyo dadkii tolkoodii reer Puntland u hiiliyey ay gaareen weeye laguna khasbanaaday markii dambena la shaqeeyo intaasaan kaga baxayaa madaxweyne firdhiyana waxa weeye hawshan guul shan uu soo hoyay waxa weeye waa mid runtii taariikhi ah difaaci iyo kakicintii nimankaas beesha caalamka xamar la shirayna waxa weeye guulihii uu kasoo gaaray iyo hay-adihii iyo u n t iyo waxyaalihii faraha badnaa ee diplomatiga lagaga hortaagnaa SSC muddada 32 sanaa uu si toosa ula macaamiltamay nimanka xalan la fadhiya isagoo baal maray dowladda ku dheeda isaga waa ku mahadsan yahay sida taasna intaas waxaan kaga gudbayaa waa intaas arrintan waxaa kuusoo hadhay farmaajo la jijida iyo la wadwado farmaajo runtii waxa weeye anigu nin aan runtii oran karo waa tuug ama waxa weeye waxbu xaday maahan hadalku markii hore waxaan ka wadaa waxaan ka hadlayay siyaasadda guud ee soomaalida ee laga bakiilay in runta laga sheego maalinta 20-ka Oktoobar madaxweyne soomaaliyeed haddaad tahay waa inaad ka hadli kartaa xiniyaheeda leedahay in aad tiraahdid si aad baraa waddanka maalinta inqilaabay waxaasaana la sameeyey saas iyo saasiyan waxu dhaceen waa taariikh soomaaliyeed oo suman meel ku suntan oo 21 sano dalka ka jirtay wax sahlan maahan dowlad soomaaliya oo meel 21 iska jirta anta ahayn ma aynu hayno oo saameynteedu leedahay wax ka xumaadeen wax badanna hagaajisay marka including farmaajo halkaasoo hadalkaygu hindiya ay u socday marka waxa weeye farmaajo khalad weyn buu reer SSC ka galay mid aan xasan shiqto ka galay wax badan aan ka fogeyn waana waxaana weeye waa dembiyada iyo xisaabaadka u yaala marsharaxaya marka waxa weeye mar horena waxaan u malaynayaa waa ka hadlay waxa weeye khaladka ugu weyn oo farmaajo galay oo uu ka galay qaranka soomaaliyeed waxa weeye inuu raalligelin siiyo beel tiri qaran soomaaliyeed baana baabi'iyey madaxweynayaashii hore ee soomaaliya including xasan sheekhe ka horreeyay farmaajo
waxay ka diideen Muuse Biixi in ay gool ka dhaliyaan ah in la qiro in la xasuuqay beeshaas farmaajo waxa uu qiray Faadumaa ee dokumentariyada ku saaxan in siyaad barre dawladdiisa ay xasuuqday beeshaas wuuna saxay way qoran tahay waa dokumentari ko waa qodobka ugu horeeya ajeebka ah weey labo waa saaxir ayaa meeshaan hindaya samsamay raali hada 24 hours raasisi waxay ku dhagan yihiin farmaajo maxaa ku raahda waxa uu saxay waxa uu soo fatahay waxa uu yeelay ma ka fuqdaan wax ka weyn baa baa ku jira ama ka midaysan ma daande maya document maya is too much farmaajo soddon iyo dhowr sano meel la qahayay oo al-shabaab laga sameeyay oo dad lagu dilahayay oo dad diyaarado lagu rusheynayay hadda hadda iraada ka waran gada intuu joogay ayaa la rusheynayay kenyana maxaa ku raadaa ugu soo salaama saan buu yiri ninka la yiraahda ii sheeg Muuse Shaani oo SSC intaan ogaa maxaan ku raahda ay u dhuumanayeen oo dadkii anigu waliba balaadkayga ahaa ninka dagaalka uu ka bilowday is my own guriga aan deganahay dhexdiisa ninka dhashay weey ninka dagaalka SSC uu ka bilowday marka maanta haddaan Muuse la hadlay iyo Muuse yeelay iyo maxay taraysaa anagu ma lihin marka aad leedahay reer SSC ma waxaad leedahay marka khaladka reer SSC laga uu galay uu miracle liral ka galay ama xasan sheekh ka galay xasan sheekh waad aamusnayn ma sheekh ma dadkii taas mana maya khalad ma horta wadanay bilaxdaanak maasha ana host ka ah aniga I don't want in a qofna mood saara maantana waan aamusnaa garnaysa idinkoo raali ah aniga waxaan doonayaa eedan tirada badan ee 24 hours joogo waxaan huba on our raba meeshaan inaan ka cadeeyo firdhiyahaas hadda meesha SSC madaxda ka ah oqsima billaah hebel hebelkaas bay caruurteedu iskugu imaadaan hal bay kala tirsadaan waatan samsame eba igamayna maqlin biri ka maalina iyagoo gandaha ku dhagan baad arkaysaa Farmaajo waa qolka aadiga ah. Laakiin waxaanu ka hadlinaa waxa weeye waxyaalihii ka khaldamay nimankaas aynu ishayno Soomaali kale gooyay waxa weeye farmaajo laba haddana macal qabiil uu eegno dhinac uu yahayba bay Soomaali aaminsan yihiin inay laayeen oo xasuuqeen midan kale wuqooyigu weligii Faadumaa waa kala qaybsanaa waxyaalaha loo baahnaa waxa weeye oo weliba caqabado aan ogahay oo ay Puntland ka mid tahay farmaajo uu wax ka qaban kari waayey waxay ahayd in uu ku shaqeeyo qadiyad ah in uu qoyigu kala qaybsan yahay oo ay noqoto arintu arin ma garanaysa uu qoyigu uma dhama farmaajo waxaanu qaban qaabinay macaal waqtigii ay Puntland sahayeen haddaanu reer SSC nahay caawin idin sheegayaa sirna maahe waxaanu qaban qaabinay in doorashada soo socota xildhibaanada SSC ay toos soo magacaabaan ismada deegaanadaas si uu halkaas isagu ma garanaysaa uu uga helo votes farmaajo waxa la waa kala dhaqaajin kari waa sameyn waay inayna ka warramin baa halkaa ka cadmoogtaa farmaajo iyo doorashadiisii awraa iyo horeshay ka socotay hawsha dhanba inayna la soconin xildhibaane war xildhibaanadii isaga kuwii isaga maxaa ku raahdaabaraadka la sheeganhay yuu faraha uga qaada markaaduu rabin ba inuu soo noqdo maba rabinba wadani dhaba buu ahaa laakiin wacyigan dhabta ah xaqiiqada ah nin ka bixi karaya ma ahayn madaxweyne isagoo ah buu iska casilay jegadiisii oo wiil yar oo meel uu ka yimid jaan ee meel uu ka soo dhacay aan la garanayn intuu xilkii dhan ku wada wareejiyay aniga intaa ka badan ma dhageysan aniga war ma kuu sheegaa laakiin hadduu soo noqdo firdhiya idin joogo
إلا إن كتبت مرة بتان أنجنا كأنجات كرفناي صار رونت أيدي شيء يا أنا جريس سيباناي لكن I hate it for much matter مكلا عايعي guess what deal with it because you know مال سكر هذا أو كانسر كل عيبه يمد أو حقه فيري أو بلايا قد قد ما يسوي كل شيء شين جرك عابو يا يا ك يا يا بلايا كل حساب تما يمر وحكة وذا بركو جرم وين أيو يري أما بحر هذا سايو سو مالنا سو عرسايو كرسي جا قد دن أتسيسا سين نبادين أقعد بشرفت أورادي فيري لما تهنا وحال الله يها النجو ربينه النجو جماعته النجو نربينه النجو عنا نقول ربينا إبر نقدقو، بلاك. ما يوان بحيرة يا بحيرة أتيك أدر عرالة ناسو قلي سوك بلا ديك ولا أدر عرالة سو دوية لكن عانيك والله وبلا تالله المهانا إددو وهاي يعني أتيك إدقيس ولا علي فيري أبا المهانا إددو فالما عاو هندو لاس عانو دي ما تفرمات عرك روكا قريدة يسو عمد اللي سو دوين يا وحن حقا واسكس يا صف فلنقيني نحن يوكيرو والله إلا منا مايا سمسمي عاو هندو أسو سيتو والله عيدا دقاقيس بليف مي والي سو دوين يا أسويتو الله ماركي مياش هانا وقل عكاها اللي سعانيقا متي علي قف كستور رئيسي وصاقلو إنه فرماتي وحقشنا كبقو ما يا أنا أنا لكن إلا يرهد الضقم بوها إلا يرهد مارتي ضد باكو مامل هاي إلا يرهد يستبد بوها إلا يرهد وحتي رما هاي أنا قلبي وحب أم السنة إنه أولياء سلسة بأم السنة أولياء لا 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 بأنست ودي وحسن بأنست ويسيو هدو عاو أساسي مادو فرماتو عركة لوكا قريبية ما يسمى فيري حد فيري حد مركا يدهان رير قدو فرماتو يسرم أساسي فرماتو ومر أساسي وديان كيسي ونسود وين لكن هالبا بكوشي غيا فيري قل مدو بكو تغي لكن بربربربك هفالو أساسي حنا وحنا نصب المفرمات أنتو مصب بحكمة مرحبين ومصر ديارة نقول قائمة وركا تانا بقية ديارة هاي أنت جيب ديارة أنا كنت حبيت أقول لك دعية أنا كنت ديارة أنا لا دعها هي وكفت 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 تاس واسع قبل كرايا قبل كرايا من الأرطيب وساق لي فرماتي وساق الدمي أب سلود وساق الدمي فرماتي أسوق ويلي رجع ما عدا بيجان هاي يعني إيه إيه كاني مريخ الأقوى ما قرني صار ما هذا ضد من قلب بيفهمي فهمي يعني ما هذا ضد من قلب بيفهمي فهمي قلب بي فهمين ما يا بنتو ما شاء الله سكسر قالوا وحدون الدي بنا يا ما يا فاهم أنت هاي هذا قلب بيفهمي فهمتين لك واحد جرنتي أريدين هم نفرماتي عاوه هندوب سولي سناك تو شخص بناء أنا قام بالوصولين والله كير يا شلا يا درد يا مانتا I don't care حدسك الله لكن وضقن وبختي ووحد اللي هلب بو وروح حسك لو غيري very disgusting way so بري مركو ما ده عندنا ما هرت إذا تقوى ما نسا كورس قدوك صفرست محمد عبد الله فرماجو رئيس أساسي ناس كودون وغوري ارتياشي سواي فهمت سما رنتين لئيس الشيخ واي مركا قف ماشا انت صوغلي او اسكا هانتا تقاي او اسكا بقبق لي وحو استرت يسلس وحي تريس مالهان قف كبلو عادن كان وحو يهم براحيسو wuxuu aha anaga og ilaan waa ogeyn xamar dagaal ayaa ka dhici lahaa oo sokeeyay runta in la isu sheego waaye maadaama uu baajinayay dagaalkaas inuu sadhicin ayuu wareejiyay doorashadii
doorashana shaqo kuma lahayn meel uu ka fariisto xaqiiqda marka la isu sheego. Waddankana wuxuu diiday inuu galo, inuu ka tago asagii uu isaga tago, uu maxaa dhihi jira iyadoon baarlamaanka jirin madaxweyne lasoo dooran, baarlamaan la dooran ayuu diiday. Marka waxaa dhici lahayd hadduu suubin lahaa taas qalalaaso ayaa dhici lahaa. Laakiin dadkan ma fahmayaan, dadka ma fahansa oo idaa soo galnay zoom annagoo konton ah uu caddeeyey inuusan soo noqonay farmaajo weligee fanaxdayda kama imaan caawa kahor wuu sheegay wuu noo caddeeyey inuusan soo noqonayni kambeyna loo gelaynin buu noo sheegay. Ma garanaysaa zoom buu nagula hadlaa, wuu caddeeyey inuusan soo noqonay. Dad aan waxba ka warramin baqatata intuu sheegay iyo intuu ogyahay baana ka daran. Kuwii asaga dad u xigay yaana ugu daran ugu liita ugu xaasan ugu cadowsan oo asagu dadka la sheeganaya oo qaar ku soo istaagay oo ku kaambeen garaynhaya inaan kursiga ka saaraan raba oo kuwii isaga hoosta hoos uu ka dhasho aabihii uu ka dhasho la lahaa yaa maxaa ku dhahdaa xildhibaanadooda iyagoo taagan lala baxayo shib juuq uma dhihi kartaan buu yiri habboobeenee shib ka dhaa. Waad arkaysa fartaag baa meesha lo-da iyo geela lagu qalinayay ya yaa gadaal ka taagna tas waxay xun kaa watay maantala muxuu hayaa nin cadow hinduu iskugu tagay la cunay inuu intuu kura yar oo maxaa kura intuu shaqadiisa adag soo noqday aan waxba ka warramin halkaan u yidhahda doqon buu ahaa bakti buu ahaa waryaa doofaarka ficilaan baa loo cadaabaa amba kaama yeelayo in s s qof ka yimid la caayo in maxaa kura hadaa galmudu qof ka yimid la caayo in budlaan qof ka yimid la caayo in muqdisho qof ka yimid la caayo in koonfur galbeed qof ka yimid la caayo in kaama ogoliye seenkaaga ogolaanayaa marka inaad farmaajo aniga ugu hor caydaan everyday hada reer relax annagu wax badan baan xeerina wallaahi haddaan nahay dadkan la yidhaahdo emto ama reexaanka la yidhaahdo waxaan xeerinaa haddii si kasta madaxda soomaaliya soo martay loo caayo inaanan jawaabin aanan caytamin waa go-aan saqiirka ninkii kabiirka naga go-an wey. Laakiin haddana waxaanoo kale waa ka badbadis in maad yareo stop oo especially dadka qaarkii aniga I don't care hadda maxaan ku rahdaa nimankan la yidhahdo mawluc oo kale hadday maantana farmaajo caay hayaan oo qof kale caay I don't care sagaal bilood ba wallahi caawa waan xaraqa sagaal bilood ba waxaan soo dhegaysanhaya in la caayahay ma dhaqaaqin because wixii iga hore muuqday iyo dadkii bacda lagu duubahay iyo dhibka iyo dhibaatada igu dhacaysay yaan anigu ogaa. Hadda midkan ilmahayga adeerkood labaad waa midkan hindoy hadda qabsaday mawaad weliga iga maqashay uqsima billah biri bay caayayaan soo ogow ma taqaana ha sidii la rabay baa yeelay waa arkaynay xasan buu noo geeyey uqubuu qabaa balaaella kugu rid baa la dhihi soomaali wax ma u qabata maxamed cabdullaahi farmaajo wuu soo qaldamay wallaahi alcadiim meel wuxuu soo galay kansar ka karkaray aniga horaa u sheega faadumay soomaali horaa u sheega waxaan iri afka iyo nadiifa qaranteeda caashiqa soo dhawoiri abaay faadumo nadiifu waa ku salaan walaashay afka iyo dabada haddaad malab uga shibtid aan ku iri ood ka dharjisid oo sariir waxaan ku iri maasha allah aad saartid aan ku iri ood siixisitaadhe xananka ay kugu jiidaan xananka xaqiiq waay taas way fahamsama waxay kuleeyin muxuu noo qabtay waa soomaali waa caadadeenna waa ceebteenna ma jisaar midka ugu xun annaga ah run in la isu sheega waayo qofka markaan ka weyna waxaan rabno waa caynaynaa ama danaheenna aan ka gaarna waa caynaynaa mid caayay arkayna waa kula daarnaynaa dabeecadeenaabsolutely tan kale fiiri hindo hadda reegada ani kelmadda ugu jawaabaa waxay tahay maxamed cabdullaahi farmaajo shalu idiin yimide marka gabdhihiina laynku hor kofsinhayo qaarkeen amxaarada keenayseen oo qaarkeen balaayada la socoteen oo qaarkeen aad dadka dilayseen oo aadinku laftigiina isdilayseen xaggee jirteen maxaa farmaajo ugu dhegan tihiin riyaaltiga markaan la sheegin dadka meel baa cuncunaysaa ma garanaysaa aanu cidna uma naxo aniga weliga inaan reergado intaan ku dan meel u furo u taqtaqleeya migu aragteen because ayaga amxaaro gow keenay 1996 ayagaa hadda kale qoqoban oo qurun ah labada reerood oon midna anigu wax u dhalay midna aan ka dhashay ayagaa kale qoqoban markaasuu mid walba wuxuu rabaa anoo og raadkiisi hore inuu intuu si sokay sharaxo aniga nin kale iyocaayo oo inastan hosey wallaahi ahoo isagoo tiinajir 17 sano jooga qurbo soo galay
ماركيسا أدوكو حقيتر ماركو أدوكو رير كاكستان نقونا هاي Where have you been? What are you doing to do with the better? Huh? فرماجة كان فرماجة ورفرماجة هو يعد شيء سوكر ستي أبي حبسي بوكي أقرى صومالي أوغي هو يدي سبا سينجل مادر نمكو سوكر سيسو أبي حبسي لينتكو عبا وسوكر وحبو صوبرتي ودن كيسو دمعي إنو بدلو دقال مي يقانو وحل دلما وربو إلا حراحا قفك لكن إلا دلي إلا توقت منا مجعلو إن قفل وحد قدو مجعلو إن قفل دلو مجعلو سو حدي او اسو او يير كرسي بلو انا و خو كجال يا مراهنا كرسي غيغي بان كوغو شرفاياي موسو سوماليا لا كرغوينني ادينكو اسو سوتان هلكان ايمادا ولا لو بحبدن هلا ديغو حدو انت مصلحتك غار ما يا نغ او دل با مالين دن وخي كهادليين ها غلط بو نغا غلاي هوغ نيو با اناي وا وراي ما اركيسين موسو نو ديبي ربي اسسي با كدرمتاي وا اسك دغيسنيا شان ساعادود بفرنا وليغي ما ايلو مصلحات كلو قرموا حقو فيري حقو فيري حقو فيري شبير عاوة كهرواتن والله سديد لحصانو بان آنيق إيه نظيفة قرن فيسبوك تاقني وليقي دفنس أمان نقن لكن عاوة أمان يايو قلبان كسو بحي هو يدي إيه آبيه إيه إهلكيس الوحي روحاسو كالوحا لديقيسن كرما حتى إيه لفتقو دي اسمه قبان آيان وريا عني مايان هادي ويل كودا اكبر انتو سوق بصدا عاي والله يراد وريا فاد عاي ثاني ويوسو فكنا يا ويرالنا يا واسو معيدو كدا شمرك ويل كين ادشان ان ما تدن عايز اللي كنت عاي وحقرح بدن ما وحقرح بدن ما لا بعنا وحقرح بدن ما فرماجي اسك داي افرماجو كله انا وهدا يا عايا هدا انا وهدا كلمه ويري اوديغا انا اي دونت كير لكن ناصر كما يلا عايا ما haddii garaajid wax ka dhahan i don't care haddu oday waayir ha kala dhaho i don't care laakiin wiil yar halkan soo galay hada do with your job do with your part ida buku tababaray nimankii sheeshka meesha fog dhalada yarta furkeeda ka qaaday adigu maadan soo tababaray ku soo tababaray you supposed to say thank you coach abd kumada fante ha saw it has mukusame no kuma samay marka waxa way qofka haduuna asagu alxamdulillah wixii loo qabtay uu sadhiin haa malaha ciidda markay ku cuntaad alxamdulillah dhahaysa adinka dhashaan adinka magciina lagu duugi doona biri kamaal markuu dhimanahay aabihiisa hebelo lagu ma duugi doono laakiin waxyaalaha qaar kood halala kala haro waa la xishooda rag ninka rag ana lama aflagaadeeyo runtii biri markuu soo noqdo wajigee bu miidiyuhu ku jira halaga yaaba inuu idin dhageysan hayo seebaad buri loo hor istaagi marka hawaay waxaa la guursadaa waxaa hore loo noqdaa ninkii abtirkaagi yaabaha iyo ka abaal dhacayno in adeerka ahon ka abaal dhacayn bay soomaali dhahan ninka maanta in adeerka ah oon ku garab istaagaynin oo markaad kursiga ka maqan tahayna ku caayahayo markii shalay aad kursiga ku fadhidayna bahalka kugu ahaa daadoo biraada dadkaaga kanu kaa jeclaanaya daadoo dhulku kugu jiidaya because haddii lagu dharjiyay haddaan lagu dharjininbo adowgaad marka mareexaan iyo dhulbahanta waxaan u farayaa lugaha hoostooda wax ka fiiriya anigu labadooda waa u farayaa mid baa caayahaya lahaa dameer baa ta gangaama la dhahaa dameer dameer asagaa ka liito meel walba caaxdu ku haya garanaysaa marka waan salaamayaa kaasanaaba kawan kasaar waa waxa si shaqaysta waa idin soo noqon doona kaasanaaba kawan kasaar waa maqleysa markuu soo galay waa maqlay waa maqlay maxaan ku rahaa nagta sansona waa xanaaqsanahay ee adigu sheekada kugu ma socoto waa ka facweyn tahay haddii aad meeshaan iyada ugu baawar weyn ilaahay ka sakow haddii aan ulbahan tahana ana ugu baawar sareeyo mareexan ana ugu baawar sareeyo qur qurunka la sheegayo ايت ان انا مرتو او اهينا مجرد لكن ما انت انت هند اللي دي باي يمحقر هذا اي دادك دقو هود انت او باكا كاكا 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 برلا الشيقة ميل بان كسو دع احمد ادير احمد حتى اللو اي لير اي كان نو بليب ات انا اس السين تا هرمود نو قطة هاي دفاعي سي ما انت نفرما اتشا انا قرر عضو قشنا وروح اسو كلمو احلا دقي سنكرا قفك بنو ادمك وحوالك الدوبية تضبط الإشياء قفبة هوست هوست فريدو ريكور جرينيس